munaasabadan oo ahay mid lagu abaalmarinayay fasalka 3A ee ku guuleystay tartanka dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019 ee Today Primary School oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee Soomaaliland ku yaala. Waxaanay subaxnimadii hore saaka ka dhacday xarunta dugsiga Today Primary School, waxaana ka soo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada School of Today, kormeeraha guud, macallimiin iyo ardayda wax ka barata qaybta primaryga dugsigaasi. Ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga Today Primary School oo ka warbixiyay ujeedada tartan aqooneedkan loogu qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Tartankan waxa uu dhaxeeyay dhammaan galaasyada iskuulka oo dhan buu u dhaxeeyay. Kolba qola way hadhaysay, qolba kala qola la reebayay. Galaasyadaas tartamayay laba galaas baa isku soo hadhay. Labadii galaas isku hadhay waxaa soo baxay galaaska tiri ayaa soo baxay oo guushii ay raacday. Sidaana waxay ku yimaadeen finalka oo aynu joogto maanta oo xafladoodii aynu halkan aynu u fadhino. Waynan u hambalyeynaynaa, waynan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay misaad u noqoteen hormuudkii sanadka, sanadada dambena markaad 4 noqotaan iyo markaad 5 noqotaan, 6-7 intaa markaad noqotaan, waa inaad kasii sareysaan, uu kasii sarey garaafiin mooyaane, waa inaan hoos aanu uga dhicin ayaan markaa insha allahu tacaala idinka rajaynaynaa. Macallimiintiina aad ugu xidhnaataan, ardaydu iyaguna ardayga hoose iyo ardayga markaa maxaan ku raadaa ugu sarreeya inay isjiidaan. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta iyo mas-uuliyiinta Today Primary School iyo kormeeraha guud ee School of Today oo ka warbixiyay ujeedada tababarkanay ugu qabteen ardayda. Waxaanay hambalyo u direen ardayda ku guuleysatay tartanka ee fasalka 3A. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Hadal badan anigu odhan maayo, intuu kormeerahaynu noo sheegay unbaan yar ku darayaa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, si fiican baynu wax u dhiganaynaa. Wixii laynoo soo diro waa aynu si fiican uga soo baxnaa. Halkanna waxaynu hambalyo uga diraynaa fasalka maanta sacabka loo tumayo oo ah fasalka sanadka 3A. Idinkuna insha allah waxaan idinka rajaynayaa sanadka dambe inaad sii haysan doontaan. Haddii galaasyada kalena ha ku hamiyaan inay insha allah iyaguna sanadka dambe inay ku guulaystaan. Fudhay ahaan siyaasaddu nagu hoggaamiyo maamulahayga guud Cabdixakiin Cilmi Aadan ayaa faraysa in la tartamo, la kala guulaysto, galaasba galaasku ka horeeyo, la abaal mariyo. Runtii waxaad ogtihiin oo aan hambalyo halkan uga dirayaa galaaska 3A oo ku guulaystay Class of the Year Primary 2. Hambalyaan leen waxaan hambalyo u dirayaa macallimiintii hoggaanka u qabatay fasalkan 3A ee qaaday horyaalka tartanka sanadka. Waxa midhaha iska leh macallimiinta dugsiga ayaa iska leh. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waa midhihaad soo saarteen. Waxaa kaloo hambalyeynayaa galaaska ku guuleysay tartanka aqooneedka sanad dugsiyeedka. Waxa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada School of Today ee Soomaaliland Cabdixakiin Cilmi Aadan. Waxaanu ugu horeyn halkaasi ka soo jeediyay hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin oo uu soo jeediyay ardayda dugsigaasi. Waxaanu hambalyo u diray fasalka ku guuleystay tartankaasi ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa. Insha allahu tacaala tartan aqoomeedkan markaan dugsiyada kormeerka waxbarashada aan si fiican uga wareysto ama aniga laftayduba aan soo indhaindheeyo habka waxbarashada dugsiyada Today u socdaan, tartamadu horta aqoonta ardayda wax weyn bay ka bedelaan. Runtiina tartanadan aanu qabanaa ma aha tartano ay ku tartamayaan ardayda xariifiinta ah ee fasalkaasi, laakiin waa tartano aanu u qaabaynay in uu tartanka ka qayb qaato dhammaan fasalka oo dhan. Imika guusha ay gaadheen fasalkan 3A ee primary 2-gu ma ay gaadhin inamadii ama hablihii xariifiinta ahaa ee fasalku, laakiin guushan waxaa ka wada qayb qaatay oo ku wada tartamay dhammaan fasalka oo dhan. Ardaydu waxay ku tartantaa maadadaha ay dhigtaan oo dhammaystiran, waxaa ku wada tartama oo ka qayb qaata fasalka oo dhan ayaa ka qayb qaata. Runtii inta uu tartanku socdo waxa uu ku socdaa
حماسد إيش ديري جلين أي أرديدو أي كده ده اللي أنا مرول بينه النقدان كلاس أوف ذا يير كدوكسي جاسي أورنتيو سوتشي ده سمعت إيو مركزي وناك فربدن معلمين تنا وحي مرول بكوكا لدالاني كالتشيدانيان وحوي وجوشا مدو اللي بحولي جوشو حقي جيسو حكتام مركارونتي ترتنكو وحو كر او قادي امو تشيدد دوكسيدا لوغا بلابي اي تاي انو كر او قادا سند ولبا وحبرشادا عرديدا بيجت دوكسي كاستو كاميدا لاما دوكسيدا تودي كوكوبانتا نيرونتي مركي لاسا سي او اه اميكا سند كي لبادي وشيرو وحن كما خراتي كايا إنه دكتور يعني كتلة لابسدي وحبرشة آدي آدو تياله يا أخلاق ونحسن دكتور مركي وحافظ دكتور صابيري حافظ دوسي هذا أيوه هموم قبتي إن أي هلان دكتور وح كبرتان وأنا حافظ دكتورين إن الحمد لله رب العالمين وحكو قول استي دكتور جاسين ونقضه دكتور today وفرع عيسى لباد برايم ريجي سكفري حافظن runti xaafaduna aad bay u soo dhaweysay aad baan uga qayb qaateen gabagabadii waxa halkaasii lagu abaal mariyay macallimiinta wax ka dhigta today primary school oo si weyn uga qayb qaata aqoonta iyo kobcinta garaadka carruurta ay wax barayaan xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa